waxa jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka maanta ka qalin badashay arday tiradoodu dhan tahay 825 arday oo bartay culuumta kala duwan ee heerka 1 iyo 2 ay bixiso jaamacadda New Generation. Munaasabadda ay ardaydani ku qalin jabinayeen oo hanaankeeda dhicitaan ahaa mid si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo asxaabta mucaaradka. Waalidiinta ay ardaydoodu maanta qalin bedelanayeen iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda New Generation oo sharaxaad ka bixiyay culuumta kala duwan ee ardaydani barteen iyo adeegyada ay jaamacadda New Generation qabato. Maanta ay taariikhdu tahay taariikhda hijriga tahay 7-4-1444 miilaadkuna tahay 3 Sebtembar 2022. Madashan aanu maanta fadhino waa xafladda qalin jabinta jaamacadda New Generation University dufcaddii 10aad ee shahaadada heerka 1aad ee degree programka iyo dufcaddii 6aad shahaadada heerka 2aad ee master programka. Sanadkan 2022 waxaa ka qalin jabinaya kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda New Generation University guud ahaan 825 arday, kuwaasoo isugu jira Hargeysa Campus, Burco Campus, Gabile Campus. 577 arday waxay dhammaysteen waxbarashada heerka 1aad ee loo yaqaano degree programka. 163 arday waxay dhammaysteen shahaadada heerka 2aad oo loo yaqaano master programka. 37 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka hooseysa degreega loo yaqaano diploma program. 12 arday waxay dhammaysteen shahaadada ka sarreysa degreega loo yaqaano post graduate diploma. Guud ahaan ardayda dhammaystay waxbarashada 70% waa inamo ama waa rag, 34% waa dumar. Ardaydaas dhammaystay waxbarashada waxay meelo sare kaga jiraan kor u qaadidda culuumta daraasaadka Islaamka, garsoorka, saxaafadda, siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah, horumarinta bulshada, hoggaaminta, maaraynta shaqaalaha, caafimaadka, beeraha iyo tiknoolojiyadda. Ilaa iyo maalintii la aasaasay jaamacadda New Generation waxay ku tallaabsatay kuwa la taaban karo oo wax weyn ka bedelay horumarka bulshadeenna iyo dalkeenna. Jaamacaddu way 4 jirsatay. Ilaa maalintii 4 jirsatay jaamacadda waxaa ka aflaxay guud ahaan 6,314 arday. 3,723 arday waa rag, 2,519 ardayna waa dumar. Jaamacadda waxay gacanta ku haysaa dhisme iyadoo ay leedahay oo qaadi kara 8,000 arday, wax badanna ka tari doona dalka iyo qaranka iyo ardayda jaamacadda guud ahaan. Jaamacaddu waxay si dhow ula shaqaysaa bulshada danyarta ah ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda iyo bulshada kale danyarta ah ee ku nool geyigeynan jamhuuriyadda Soomaaliland ee fiiga jaamacadda aan iska bixin karin. Sidoo kale jaamacaddu waxaa ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee awood aan u lahayn inay iska bixiyaan fiiga caruurtooda ay jaamacadda u qoonteysay waxbarasho bilaasha, iyadoo kala kaashanaysa gudida tacliinta sare ee qarankan jamhuuriyadda Soomaaliland. Sanadkan 2022 qiimeyntii gudida tacliinta sare ee qaranku ay u sameeyeen jaamacadaha dalka, jaamacadda New Generation University waxay kaalinta 1aad ka gashay dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan. Waxaa loo aqoonsanaaday jaamacadda ugu tayada iyo nidaamka wanaagsan dalka, sidaas ayna jaamacaddu ku mataysatay darajada rank 1 iyadoo qiimeyntii ka keentay 78% ama 87%, waana guul u soo hoyatay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo waalidiinta jaamacadda, qaarna garbahayga ay taagan yihiin, qaarna halkan ay fadhiyaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda New Generation. Waxaan hambalyeynayaa waalidkood,
وحان هم بليين يا مامل كشام عدا يا معلمين تودا ولدا سنة ده بدن لجليي القرن وحوين كسوجينا وحن دونا يا نم فرين كبر فهلك أنت أنا لكن فرين تاو كدوم وحن دونا يا نم شام عدا قار وهم بليينو شام عدا فريت من سنة دوت بيجرتي maalintii jaamacadda Hargeysa la aasaasay waxaan doonayaa dhalinyarada xagga dambe fadhida inay arrinka gaar u dhageystaan waxaan ka mid ahaa guddidii Somaliland Forum ee jaamacadda Hargeysa markii la aasaasay loo xil saaray inay wax la qabtaan intii aan jaamacadda lagu dhawaaqin dalka waxa ka jirtay jaamacadda Amuud dagaalkii ugu faraha badnaa ee forumka gudihiisa iyo dabadiisa ka socday wuxuu ahaa war jaamacad baynu haysanaa Amuud la yiraahdo maxaynu uga baahanahay inaan jaamacad Hargeysa ka sameyno doodaasi waqti dheer bay qaadatay waxa la istusay qiimaha ay lahayd maalinta in go'aanka lagu dhawaaqo lagu adkaysta marka la eego tirada jaamacadaha maanta dalka ka jira iyo wali baahida ay nuu qabno in goboladeena qaar kood aanay wali jaamacaduhu wada gaarin maalinta ilaahay jidkiisa ahaa buu garansiiyay kooxda aan ka mid ahaa ku adkaysatay inuu u baahanahay jaamacad mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad baynu furro afree tobankaasina new generation jirtay way soo kufaakacaysay sida ilmo yar oo koraya afar iyo toban kaba wanaag taagna inta badan qalinjibanaha waan ama aan ahaado qof cidi uga qalinjibinayso ama shaqaale ha noqdo ama waalid ha noqdo aan ahaade afar iyo toban kaba wanaan joogay ama aan macalin ahaade saddex kambas oo ku yaala magaalo madaxda Hargeysa iyo haddii beedinkeed leeyahay Gabiley iyo burco oo ardaydoodii markii dhaweyd si wanaagsan loo soo dhaweeyey iyo 15 waaxood oo 8 ka mid ahina ay master degree sameynayaan waa guul lagu faano oo loogu mahadnaqo oo lagu hambalyeeyo jaamacadda waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo 825 arday maanta halkan fadhiya ee jaamacadda ka qalinjibinaya ee 145 ay hablay yihiin waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo oo aan u sheego sida dad badan laga yaabo inay dareemaan ama idinka qudhiina dhagaha laydinku rido ama dadka dhinaca koobka intiisa madhan eega ay idin yidhaahdaan inay soo kordheen 820 camal laawe oo aan shaqo haysan oo qaranka ku soo kordhiya arrinka mudanayaal iyo marooyin maanta waa maalin ay leeyihiin 825 arday ee halkan fadhiya waxaan jeclahay inaan kelmaddaydu aan u taayo inaan iyaga wax idhaahdo laakiin hoosbahada leh waxay noqon doontaa inaan iyaga raali layga yahay shaqada aniga aan u igmanahayna inaan erey ka idhaahdo oo qusaysa dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland hore waxaan hambalyo iyo farxad la yadaag aniga ku hadlayaa magaca uru siyaasadeedka waaberi taageerayaashiisa dhexdiisaba ee 825 arday ee maanta inoo qalinjabiyay new generation waxaan leeyahay guddoomiyaha jaamacadda wacadkii aad hortayada ku marisay ardayda wuxuu noqon doonaa haddahay idmana waxay noqon doonaan kuwo lagu xisaabtamo insha allah ilaahayna ka baqiya inay noqdaan kuwo aqoonkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba insha allah haddii lahaydmo waalidiinta dadka dhalay waxaan leeyahay waan ognahay tamarta iyo dhaqanka aad ku soo tacabteen ee aad dadka wax ku soo barteen waqtiga laakiin abaalkiina waad helaysaan waxaadna ka helaysaan dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo saari doona in caddayn doona mustaqbalka carruurtiinnu inaanu lumi doonin
أنت أكثر حدوان تان إن شاء الله هدي لها إدمه تعليم وقف وحبي كبت إشاء بارد الجامعة صوت إشاء ما نسبة إدمته أبوني ويكو بد إشاء هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون واحد صامن كوي يراني ساقويس أيام صامن كوي يراني ساقويس كوي حموشة وواحد فضل كالد ديني مدعيفة إنسان يا مامو يفتيب إما حبسوا في الرئيسة أدود دين أمير قبطة ومسكح لي الرئيسة سنتهاي وما تدع إن يبوش قيا ولا جماعة سوق شيء ما إما أنت فرق وين بابو ده يا نجا وأبو كرار في نجا إن تهاي قدوة إنزامه أمور تقدر تقول إن تهاي وأبو هو باي غير ما هو دير يا هو كروميت جانس كاهل أنا تروفو فصل يا هو دير يا تعليم تنادي شرور ما برتو أبو شقتك أبو شقا أبو أبو شقا أبو السماء أبو شقا ليسي إيه كذا كاشو سافا كذا كاشو أبو كي شقا أبو لي أبو أنا جانس كاهل شيء أنا لي هو أبو لي شقا نقوم وحال أمريانا يا هردو ده المعنطة ستية تبقون إيشان إلا واطنها لكن قالي تشليستي جامعة لنيو جنريشن لا يحكم الله سبحانه وتعالى إما يا كنقوم آه ديتو ليدكو إلا أفعى أمر الله أمريانا يا هو والدك ومسوى طبعي tiga ada kita baru eh maaf hal ka aru tori garsi wala dia dia oh amle ya jamaata kada hudi ila adwas oh jamaati gowat ka dibai ma kila bimeli faso ay ka baraka aisa eh ulai hai leadership dogan le أولو وحدوها منتشي فوراها إياه أمضى بوحا كلا سرعيستي يوكا لوانتشي أول لين نشيب أمضى بوحا كلا سارا دلوكا الدور بوحيوكا لأوهر مرينا وهو قاني هو قاني في عملاء المسيوة بأسنت أقوان تعتبرتي مكوشاكتي واجبك ودلك نكبولي يا هاي أقوان تعتبرتي مكوشا عليسي سيدلكا aqoonta aad baratay ma ku faraysaa in aad adigu Soomaaliland bedesho aqoonta aad baratay ma ku sheegtay in aad wax ku tahay Soomaaliland jawaabtaadu haday ha tahay meel bayn u wada soconaa halkeen u soconayna waa wada gaareyna hadii saanad su'aalaha ka jawaabahayn oo aqoontu aanay ku barin aqoonta aad baratay waxay ka dhigaysaa geed qalalan oo caleen dhacsaday oo aan dib u soo baxayn dhamaantiin guul baan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan baan idiin rajaynayaa waalidiintii idin ku soo tacabtay ayaan aad iyo aad ugu ducaynayaa ilaahayna waxaan ugu xamdinaqay arday intaa leegay inay Soomaaliland u qalin jabinayaan Hargeysa u qalin jabinayaan waxaan rajaynayaa xoogiina iyo aqoontiinaba inaad wax kaga dari doontaan isbeddelka aynu doonaynaa in Soomaaliland iyo Hargeysa ku sameyno waxaan maamulayaa aqoonta maanta barnaamij shaqaynaysa وتعب في والدتك اللي يقف ما يصير ما انت حتى تتعاقل الى شهادة قاطعة يا جماعة السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معها من مال كل ما تر وحاولوا على تنفريه ما تروح يكون دم بيه وحنان سنة وذكروا برا معلنا إلى كفر فيه إلى أنت ذكروا على سكوف الله فيه وحن هكذا تقرأنا كل هذا غض إيه غضب شر إصلاح القانون كنتي وانا أبي أبي كذا وانا ما نو أنت يا وزارة حنا نحاول تقولي أنت ترى إن شاء الله إن أنا وقت كله عمر خاصة كذا هني إنه وقت كذا تصير وعلى كل أرض أرض وقوس وقصر هاي
مانتنا إنجليز كانوا وحاجات قليل جميلة اليوم عن الشوم ده عن السنة تبدأوا يسرقونا حركة كحف لذين اليوم كده بان تقيل عبد الناطر سهو وين بوتبه كنا مضي ياسين حاج إسماعيل سهو وين بوتبه كنا مضي وأقول سلاحي في الدين وأخبرته وأنا تسارا إلوبا عن هاي إلا وده ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي تلفزيون كسي بي اي هرجيسه